بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وناكسن دا وضيال كسو دوادا وركها ميني تي في قضي نيلا قضب بضاد كدا وندون تانا وحا كميدا دولة دا صوماليا وكهدا شعيدا مدى لقيا قبل كقدو أرضي صوماليا دا كنا لدالك شينها أولا عكمي وشي عذر كورونا فيروس سوغوينا مقدشة ومانتا لسوا قبل قبيا ciidan maamulka Puntland oo hawlgal ka sameeyay buuraleyda gobolka Sanaag boqolaal macallimiin oo ka cararay weerarada Al-Shabaab ay ku hayaan dalka Kenya iyo dalka Koonfur Afrika oo uu sii korortay weerarada lagu hayo ganacsatada wararka dibadda qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah duqeynka dhacday magaalada Qasa iyo Mareykanka iyo Shiinaha oo iska kaashanaya ka hortagga cudurka coronavirus bilaanay abaayo basteebaan ahayo bariifiyo malahan bilow ilaa iyo dhammaad jirkeegii sibuu u bukaao in aan boqolo bartaaya baaris baxnaano u tagaan bariba doonayaa bariyaha dad goobi jirtay barjugu wanaagsan bukaanada lagu dabibaado oo balad kala tageyno banaadirtaada jooga baahidaada caafimaad kaga boganaysa bilano baxo hadda gaar cisbitaalka muqdisho memorial maanta baad bogsoo tide baaristiiba ka baaqdaya bilaanay balsife oo warka ii babayaani dictoor ku baxnaanay daawad ku bogsato qalab baaris kugu fiican dhaqaatiir badankooda baaris biljam bartaqiis laga keenay ba muqdisho kugu diyaar oo baxo hadda gaar neerfahaad ka bogsatay aad ka bogsatay hadderbe beerkay laaya neerfaha basteebaan ka ahaa oo sariirta bariyay jiifay hadda baan booqanayaa bilaanay tagaya muqdisho memorial hospital bilaano abowe bal ii waran bilicdaada maanta indhaha u bogaye bil xaqiiq bilaanay been maheen hadalkaagu barti aan u boqolay haddaan wax kaaga bidhaasho dhaqaatiiro barmooso oo dhammaantood birmaa bahalka kuugu diyaar oo mashiinahaba dhex buuxa lagu baaro bukaanka neerfihii aan ka bukooday waa anigaan ka bogsooday bilaanay ka bogsooday oo waan ka booday barigan hadaba bulsho weynta soomaaliyeed ee ku nool gobolka banaadir waxaa lagu wargelinayaa in isbitaalka guud muqdisho memorial hospital uu kusoo guuray qaybta aad ku ogeedeen oo ah agagaarka ex hotel amira iminkana waxa uu soo guuray dabarka dambe hotel shamow wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriirtaan tirsiida lambaradooda kale ah eber 66 52 20 amaba eber 99 77 79 hadaba bulshada bulanteena waa inaan hore u beegsanaa isbitaalka guud muqdisho memorial hospital marka la isku soo noqod wanaagsan daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona haatanna warkii oo dhan dawladda soomaaliya ayaa ka hadashay ciidamada la geeyay gobolka gado sida warkani uu noogu faahfaahinayo wariyaha Nuune Xuseen Sheekh xilli dawladda Soomaaliya ay ciidamo u daabushay maalmihii ugu dambeeyay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay qayb ka yihiin degmada Balad Xaawe iyo Luuq ayaa waxa arintaasii ka dhashay hadal hayn badan oo ku saabsan sababaha xilligani halkaasii ciidamo loo geeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin military isla markaana dawladda ay si sharci ah gobolkaasi u geysay waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa u taagan difaaca dalka sidoo kalena ay dawladda ciidamo ay geyn doonto dhammaan gobolada dalka hayeeshee uusan ka bixin wax faahfaahin oo intaasi ka dheer maamulka Jubaland oo uu gobolka Gedo ka mid yahay deegaanada maamulkaasi ayaa waxay sheegeen in dawladda federaalka ay ku soo duushay isla markaana ay iska difaaci doonaan Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu gaaray magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo waxaana isku soo beegmay tagitaanka Janan Balad Xaawe iyo daabulida dawladda federaalka ay u daabulshay degmadaasi ciidamadani taas oo loo arkayay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtay inay gacanta ku soo dhigto Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday gacanteeda sidoo kalena ciidamadaasi looga gol leeyahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa maamulka Jubaland ciidamada maamulka Puntland ayaa hawlgal ka sameeyay buuraleyda gobolka Sanaag sida warkaan uu mar kale noogu hanba qaaday wariyaha Nuune Xuseen Sheekh ciidamada maamulka Puntland gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ta ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ee gobolka Sanaag saraakiisha oo gaaminaysay howlgalka
ayaa waxay sheegeen in howlgalkooda uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay isla markaana ay ka fuliyeen buuraleyda deegaanada ceelaayo iyo sidoo kale warbad ee buuraha calmadow ee gobolka Sanaag. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaan faahfaahin ka bixin wax xub ama dad ah oo lagu soo qabtay howlgalkaasi ay yeeshee waxa ay tilmaameen in uu ahaa mid lagu baadigoobayay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo iyagu ka dagaalama Soomaaliya. Suuqweynaha bandhigga Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa muddo 3 maalin ka socday gobolka Banaadir bandhig carweedka Muqdisho, kaas oo lagu soo bandhigay ganacsiyada Muqdisho ee kala duwan. Bandhiggani ayaa ah mid faa'iido weyn u leh bahda hal-abuurka ganacsiga. Waxa ayna sheegeen inay fursad weyn u yeesheen inay helaan macaamiil. Agabyada lagu soo bandhigay oo kala duwan ayaa waxaa ka warbixiyay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha suuqweynaha Muqdisho. Anigu waa Banaadir Webshop, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qaybgalno suuqweynaha Muqdisho oo markii labaad aan ka qaybgalnay oo lagu qabanayo beerta nabadda. Waxaan waxa socdaa 3 maalin, maalinta koowaad iyo maalinta labaad, maalinta ah maalinta ugu dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar walba ka qaybgalno suuqweynaha Muqdisho. Bulshada Soomaalida waxaan leenahay soo dhawaada carruur qiimo dhimis 400 kiiba 40 sameynaa haddaan nahay Banaadir Webshop. Marka darkan waa taqaaniin darka Banaadir Webshop soo dhawaada. Somali Business Women Group waa hablo Soomaaliyeed isku taga ee iibinaya waxyaabo badan sida dalaga, beeraha, fashionkii, oodkii, timirtii, farshaxankii, dhammaan nawal fashionka, herbalka, kareemaadka herbalka, cuntooyinka dadka gastric iyo waxyaabaha qaba, waxyaabaha shaaxiga iyo xawaashada laga sameeyo shaaxiga, waxyaabaha lagu darsado xawaashada, cuntada lagu darsado iyo macmacaan oo asigana casriyaha lagu cabo. Dhammaan waxay ku madiyaysan yihiin Somali Business Women Group. Somali Business Women Group waxaa madax ka ah Maami Xibsiyo oo ayada wadato Some Fresh oo ah maamadii barnaamijkan keentay ee hal-abuurka gabdhaha groupkan, xubnaha ka ah madaxda uga ah. Barnaamijkan suuqa 3 beri oo suuqweynaha Muqdisho ka qaybgaleena waxyaabo badan oo miciishada ka mid ah aad qiimo dhimis ku sameeyay sida dahabka garaamku xal iibinay 48 doolar maanta 47 doolar 46 doolar ugu yaraa maanta 46 doolar ay iibinayna garaamka dahabka xagga oodka 3 doolarada la siinay hadda hoos baa loo dhigay 2 doolar laga dhigay dharka cabaayadihii aad raqiis uga dhignay burki oo laga sameeyay qamadiga iyo imisagada asina hoosaa loo dhigay lunda babulationka hoosaa loo dhigay asina caawiya caraf iyo dhan asina macnaha xawaashiyaasha wixii dhan qaymi dhan maanta hoosaa loo dhigay aad iyo aad ugu faraxsannahay suuqweynaha waxaan rajaynaynaa in loo sii kordhiyo si bulshada gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed aniga ka mid ahay barnaamijkooda meelahan oo maslaxyada oo uga gurubyada uga soo qayb galno aad iyo aad mahadsantihiin soo dhawaada adigana adiga ka Somali Women Business ahaan waxaan idin ku dhigay inay run ahaantii ka habla ahaan wuxuu nagaga dhigayaa waa hablaha Soomaaliyeed badanaa waxaan ma qabsan karaan dumarka waa liitaan guriyaha ku jira waxyaabo badan la dhahaa laakiin in hablaha Soomaaliyeed ay wax qabtaan markii istaajidaan oo kale imaado ayaa la garan karaa anaga gaar ahaan waxa maanta ma la maleysanayn gabar ba group ay leeyihiin way ka mid yihiin suuqweynaha ka soo qaba marnaamul ismadeen laakiin waxa noo cadaatay in gabdhaha maanta ani ahaan dhiirigelinaya in gabar wax keeni karto wax soo saari karta hal abuur ee leedahay inaad ku tusina meeshaan ma ahan in anaga macnaha beeceena kaliya aan u fiirino waxa igaga muhiimsan beeca maanta waxaan aagadaayo hablaha inay macnaha hablaha guryaha ku jira ku soo baxaan si gabar inay wax bandhigayso loo garto taas muhiimad ugu weyn ay leedahay. بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقو عبد الله مختار أبو بكر كسعد الاسبتال كترجم عالي اسبتاليست اسبتال جنرال سيرجري فاملي ميديسن ترجم عالي كلينيك ان فرمس اوكويا لمقدش مول اسبتال كويم حكويا لا اسكوس كنسيب بوندي اسكوس كسانع انت او دحيسة انت بدون حاسة من اقليمة يا داوين تعدرد قود waxaa halkan imaanay daawooyin oo American ah oo ugu talagalnay bulshada inay ugu kaafto maan daawooyinka tirada badan ay isticmaalayeen oo ugu talagalnay akeenay suuqeyna sababta maxaa waa u doorbidnay inaan imaano waxaa waa in daawooyinkan
tayada la dadka tusna example daawadan daawo dalkeena laga helay ma ahan waxa waa daawada dadka sigaarka istaajiyso anay ka tiinki tan waa tiiba oo dadka ka daaweynaysay baasirka ugu baaqan kareen waxa waa qaliimada iyo waxa ayna vitamin supplements iyo waxyaabo kale oo kala duwan marka waxaan rabnaa dadka inaan barno daawooyinkaas suuq sababta imaan waxa waa dad iyo tiro badan oo ka kala socda gobolada dalka ka soo wada qayb galay dhamaantoodna waa arkeen maadaama oo waxa waa aad ugu faraxsanahay dad beeshina oo xanuun qaba inaan noo imaadan anagoo halkan joogno oo aan siinay daawada xanuunka oo responsigeeda waxa waa socyo oo aragnay waana ku faraxsanahay ka qaybgalka soo bandhiga suuq weyn aadan ugu faraxsanahay waa maasan tahay waxyaabo far badan aan noo qorsheysan waxaan noo qorsheysan magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada ku hareereysanba in xaafad walba ama dukaan walba oo ka mid ah laga heli karo alaabteena ama product-teena sunfire protection si ay u badbaadaan hantida bulshada Soomaaliyeed ee runtii waxaa jira guryo badan ee goob badan oo ganacsi ah oo iyadoo la badbaadin karay balse qalabkan la'aantiisa yacni gubtay balse hadii la heli lahaa agabkan oo maanta dabdamiska ah uu badbaadi lahaa hantidaasi soo waxaana qorsheysan si marka dhibaatada dabka ay u yaraato ama loo ciribtiraba in aan meel walba gaarsiino agabkeena inaga waxaan sameynaa agabka markaan ka iibino dadka keliya agabka ma siine waa u tababarna qaabkay u isticmaali lahaayeen haddii alaabta markay isticmaalaan kadibna waa u buuxnaa asaasa imaamulaha shirkadda Band Creative magacaygu waa Libaamaad Cabdullaahi shirkadda Band Creative waa shirkad ka shaqeysa xayisiimada digital marketingka design-yada daabacaadda noocyadooda kala duwan waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb noqono bandhigga suuqweynaha Muqdisho runtii saddexda maalmood uu socday bandhigga waxaan ku yeelanay macmiil badan sidoo kale waxaan adeegeena gaarsiinay dad badan oo hore u ogeyn adeega Band Creative Band Creative guud ahaan waa shirkad ka shaqeysa xayisiimada daabacaadaha hadday noqoto maxaa la yiraahdaa social media marketing sidoo kale waxaan sameynaa event marketing photo and video production farxad ay noo tahay inaan kasoo muuqano suuqweynaha Muqdisho farxad ay noo tahay inaan ka baakana barnaamijka suuqweynaha magaalada Muqdisho sanadeedii labaad shirkadda waa sareed African Group waxaan iibinaa productiyada kala gedisan waxaan u shaqeynaa hub export aan import ah productiyada inta badan aan iibin waxaa kamid ah silad producti oo lagu iibiyo in ka badan 18 wadan oo caalamka ka tirsan sareed African Group waxay suurta gelisay in markii ugu horeysay la keeno dalka Soomaaliya productigan waa cabitaano oo fresh ah oo dabiica waxayna ka kooban yihiin ilaa noocyo aad u tiro badan waxaan u sameynaa dadka in free delivery oo qofka goobtiisa loogu geeyo iyadoo xusid mudan intuu socdo barnaamijkan dadka loo sameyn doono qiimo dhimis aad u ballaaran waana rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan bulshada qaybeeda kala gedisan meeshan waxaan kusoo bandhignay alaabta hidaha iyo dhaqanka qaybeeda kala duwan haday tahay dharkii aliindiga ahaa dharkii hore loo qaadan jiray dhammaan waa haynaa alaab farshaxanka haday tahay dhiilihii waxyaalaha la midka ah macal fandhaal shan la hadhiin wax walbo barshi kulli waa haynaa wixii hidahay dhaqan oo loo baahdo waa heli karnaa xilli walbo iyo goor walbo laakiin maalmahan waxay ugu duwan tahay qiimo dhimis aad iyo aad u weyn yaa jirta ilaa boqolkiiba konton ka bilaabanaysa boqolkiiba toban ku eg boqolkiiba konton waxaan rajaynaynaa saacadaha ka dhiman barnaamijka inay ka faa'iidaystaan dadka meesha imaanayo dad badan oo hore uga faa'iidaysa barnaamijkan way jireen waxa aad iibinaysaan waa agabka dhaqanka sida aan ognahayna waa dhifinaagubaxayo suuqa amase aman la isticmaalin gar sidaad inkugu suurto gashay adinku inaad ururisaan agabka hidaha iyo dhaqanka islamarkaana aad kaga qayb qaadataan suuqa wallaahi barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka anaga sanadahan dambe sax waaye hadalkaaga waa sii liicay barnaamijka laakiin waxaan u istaagnay inaan soo nooleyno barnaamijkan soo istaajino barnaamijka anaga awoowyaashayna ka shaqeyn jiray anaga kasoo shaqeyn dharkaan samayn jirnay marka hadda waxaan leeyahay maalmahaas iyo maalmahan farqi weynaa u dhexeeya wax sii liicaya ma jiro wax ka waca jira weli waxaan dadka soomaaliyeed maaragtay uga mahadcelinaynaa inay maaragtay maalmahan fahmeen hidahooda oo hadday aroosida tahay gabdhaha iyo wiilashiis aroosaya xitaa waxay qaataan dharka marka maalmo hore waxay jirtay dadka ay hilmaameen hidaha oo maaragtay wixii la ilooyay laakiin hadda aad iyo aad barnaamij kobac ayaan samaynaynaa
dukaamada waa badinay dukaan badan aan sameeynay xarumo badan ilaa ay gobolada la gaarsiiyay xamar xarumo badan oo ku yaal xamar weyn ilaa iyo 15 xarun oo ku taal hidaha iyo dhaqanka lagu galo marka hadda kobaca dhanka hidaha iyo dhaqanka iyo qaadashadiisa indhab way jirtaa masha Allah wallahi waxyaalo badan oo qorsheysan anaga muxuu ahaa waxaan mar walba ku dadaalnaa warshadaha caalamka waxyaalaha ay soo saaraan oo maaragtay inaan sameyno waxaa ka mid ah samarka macwiisada dadka inta badan waxay qaataan macwiisada samarka anaga asagoo hidaha iyo dhaqanka sameynaa waa yaala macwiis samar oo hidaha iyo dhaqanka sameeyay waa walidiin tusi karaa waa yaala wax walba oo warshada ay soo saaraan caalamka alaabaha kulli waa oo macnaha la gato haday maacuunta kulli hidaha iyo dhaqanka waa la yeelaa marka waxaan ku dadaalnaa mar walba dadka inaan ka haqab tirno waxa ay u baahan yihiin oo alaabaha oo wadamada kale ay soo saaraan in wadanka loogu sameeyo si alaabtaas looga maarmo oo wadamada kale laga keeno oo wax hidaha iyo dhaqanka eega ay leeyihiin ama madda in Soomaaliya inay qaataan yaan ku dadaalnaa mar walba ganacsatada ayaa soo bandhigay agabyo kala duwan sida hidaha iyo dhaqanka agab dabdamis oo casri ah daawooyinka dabiiciga ah haweenka oo ayaguna dhankooda fursad u yeeshay inay ku soo bandhigaan ganacsiyo u gaar ah bandhiggani suuq weynaha Muqdisho ayaa sanadkii labaad lagu qabtay isla Muqdisho waxana ay ka dhigan tahay in magaalada Muqdisho markaasi ay yeelatay bandhig carweed u gaar ah weerarada lagu hayo ganacsatada Koonfur Afrika ayaa korortay sida warkani mar kale uu noogu aqrinayo wariyaheena Nuuna Xuseen Sheekh kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ayaa waxay sanadihii ugu dambeeyay kordhiyeen weerarada joogtada oo ay ku hayaan dadka ajaanibta gaar ahaan Soomaalida halkaasi u tagtay ganacsiga sanadkii tagay 2019 ayaa waxaa magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika dilal dhaawac iyo sidoo kale boob hantiyadeed loogu geystay Soomaali fara badan kuwaasi oo qaarkood dalkaasi ay ka soo hayaameen sanadani 2020 ayaa sidoo kale waxaa si caadi ah u socda dilalka iyo boobka lagu hayo Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika waxaana la dilay tiro dhalinyaro ah halka kuwa kalena weerar ay fuliyeen burcada Koonfur Afrikaanka sidoo kalena lagu boobay hantidooda xalayfiidkii ragoobaysan ayaa goobtiisa ganacsiga waxay ku weerareen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dhagay Xile taas oo ku taala magaalada Blokwen ee dalka Koonfur Afrika kooxahani burcada Afrikaanka ah ayaa muwaadinka Soomaaliyeed waxay u geysteen dhaawac culus oo sababay in cisbitaal loola cararo waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in lacaga fara badan oo goobtiisa ganacsi u yaalay ay hore u qaateen burcadani ma jiraan inta badanna mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Koonfur Afrika iyo Soomaaliya oo ka hadla dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhawaan safiir cusub u magacaawday dalkaasi Koonfur Afrika wararka dheeraadka ah ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dhacdadani ayaa ka dhacday inta u dhaxaysa degmooyinka Luuq iyo Dool oo ee gobolka Gado waxaana ku geeriyooday inta la og yahay 3 ruux oo 2 ka mid ah yihiin caruur halka mid kalena ay tahay haweenay sida uu sheegay Nabadoon Axmed Aadan Maxamed kadib markii dadkaasi ay cuneen hilibka neef ay gowraceen 3 bishan ayay dhacdadani ka dhacday deegaan qiyaastii 35 kilometir u jira degmada Luuq in ka badan 120 ruux oo kale ayaa la xanuunsanaya cunidda hilibka neefka ay gowraceen oo qabay xanuun ka hor gowraca neefka waxaa la siiyay daawo lagula tacaalayo sida uu sheegay Nabadoonka qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa sheegay in dhacdadani ay tahay mid ugub ah dhanka kale dhaqaatiirta la tacaalaysa dadka ku xanuunsaday hilibka neefka geela ee ay gowraceen ayaa sheegay in ay dadkani sumoobeen imikana akhbaaraadka dibadda dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa iska kaashanaya ka hortagga cudurka coronavirus Madaxda dalalka Shiinaha iyo Mareykanka ayaa wada hadal ka yeeshay sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus ka oo galaaftay nolosha dad badan oo ku nool daafaha dunida. Mar ay qadka taleefanka ku wada xiriireen labada hoggaamiye ee dalalka Shiinaha iyo Mareykanka ayaa ku heshiiyay inay iska kaashadaan sidii ay uga hortagi lahaayeen caabuqa sii fidaya ee cudurka corona.
dowladda Shiinaha ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay wajahaysay xaalad adag kadib markii uu saameeyay shacabkeeda caabuqa corona. Waxa ayna dowladdu ku dadaashay sidii ay u xakamayn lahayd caabuqa ka dhashay cudurka corona. Cudurkani cusub ee dunida inteeda kale saameeyay ayaa dowladda Maraykanka ballan qaaday inay Shiinaha ka garab siinayso sidii looga hortagi lahaa faafitaanka cudurka coronavirus. Cudurkani ayaa la sheegay inta la og yahay inuu saameeyay dad kor u dhaafaya 82,000. Guud ahaanba waxaan intaas ku soo afmeerayaa warkii waad ka daawanaysaan TV-ga Daynile ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqinaysay anigu ah Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaana soo saaray Nuuna Xuseen Sheekh. Tan iyo warkaana mid la cayna intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa dhammaanteen oo isku duuban sida iyo nabadgelyo. Adina waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.